dhismahan ayaa laga binayn doonaa khayriyadii hore ee caasimadda Hargeysa. Hoyganna waxa uu noqon doonaa mid lagu kaydin doono taariikhda guunka ee shacbiga Soomaaliland, waxaana maalgelinaysa xukuumadda talada haysa ee madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaamiyo, waxaana dhisaya oo fulinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madasha dhagaxdhigga hoyga taariikhda qaranka Soomaaliland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, ganacsato, hal abuur iyo daneeyayaasha horumarka Soomaaliland xubno ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda xaruntan ay u yeelan doonto horumarka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa aragtida dadka oo dhan, waa meel danaheen oo dhan kulmeynaysa, waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo oo la isku tagayo. Waxaana jecelay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha, waraaq, cod, dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo. Waayo qof reebo meel buu yar ku haya. Waxyaalaha baryaan dambe u soo baxay waxa weeye xataa taariikhda inu qabyaaladeynayna. Nin walow hebel ilaa qaranka wuxuu soo qabtay weynba, ama dugsi yaro xaafadood ayaa loo bixiyaa, ama mid yaro adeeryo yahay baa ka qora taariikh. Marka saa loo caawinan buugii hebel baa dhigay, waa buug qabyaaladeysan. Yacni waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego. Walooyinka dowladda hoose magaalooyinka dhammaanta waxaa faraya magacaasha wadooyinka iyo meelaha taariikhdaasi qaran baa loo bixinayaa, guddi baa loo saaraya. Ma aha kolba meyerkeeda jooga in waduu doono bixiyo, magaceedoo bixiyo, waa in la qiimeeyaa dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa. Guddi baan insha allah u samayn doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa waxa hore u bilaabay buusir in la yidhaahdo Saciid Shukri oo Saryan bilaabay, iyaba taariikhdeedu leeyahay bilow wanaagsan buu ahaa. Isagana waa kurina iyo kuwa kale baraafika la sameeyo, waayo waxaan u baahnay muuseyo badan, ma aha mid qudho qaran. Goboladana insha allahu waxaanu ka fardoonaa Brant ama dibaabmate kan hoos yimaada oo qarankaana waa la samayn. Kahor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa goobtaa ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid, mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, ganacsada Aadan Baradho, Abwaan Muuse Cali Faruur iyo Abwaan Yuusuf Shaacir, waxaana iska daba mareen ahmiyadda xaruntan ay u yeelanayso qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay u mudan tahay in la kaydiyo taariikhda ummaddani ay leedahay, iyo in gudaha caasimadda Hargeysa ay noqdo kuwa ay ku yaalaan sare dhaadheer oo soo jiita ganacsiga iyo horumarka dunidan ka socda, gaar ahaan madaqada Geeska Afrika. Qorshaha inoogu jirta inaan sameyno Somaliland Credit Financial Hub ama xuduntii dhaqaalaha Geeska Afrika si taa loo helo, waxa weeyaan in loo weelkeedin loo sameysto oo daara qurux badan oo dhaadheer oo xafiisi ah in eriyadan laga sameeyo. Run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Soomaaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda, annagu dowlad hoos ahaana qaybtayda inaan ka qaadano marka la dhisayo, iyo inta magaalada ee downtownka la yidhaah oo aynu isugu tagno ganacsato dowlad iyo dadweynaba. Waxaa laga dhisayaa golaha hoyga kaydinta taariikhda Soomaaliland, waa dhismaha shanta dabaqa iyo dabaq dhulka hoostiisa. Waxaa qorshaysay shirkadda la yidhaahdo ee waddaniga Rio iyo Rashiid Cali, waxaana dhisaya ciidanka qaranka. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeeni lagu soo hagaago. Abyaaladan social media isaga wada gudbinayeen inaan idintooda ahayn. Dhalinyaradeena waxaan idin leedahay, qabyaaladeedin ma anfacdo, dantiina maaha, wax alla waxay idin goynaysaana ma jirto, shaqa idin siin mayso, tacliin idin siin mayso. Madaxweynaha xasuustay ee taariikhda ay u gashay ee maanta dhisaya isagaa ku mahadsan, waan isa taariikhda uu leeyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, yaa lagu eegi qofna lagu eegine ruux waliba gacanta wixii uu gacanta kaga qayb galay hadda ergaruhu alinba TV ama idaacadba cidla naga hesho oo maxaad haysaayo in yar nagala cararta, laakiin meel wanaagsan wixii laisugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxaan lahaa Soomaaliland oo qura maahe, dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meel ay taariikhda ka qaadato. Ridwaan Caydiid, Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.